degmada Daynil oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda horumaro badan oo dhinacyo badan leh sida ammaanka, dhismaha, waxbarashada, deegaameynta dadka qaxootiga ah iyo horumaro kale oo dhanka bulshada ku saabsan. Sidoo kale degmadan waxaa ku soo kordhaya dhismaha wadooyin badan oo muhiima. Sidoo kale degmada waxaa yaalla gudaheeda gaadiid loogu talagalay in looga shaqeeyo dhismaha deegaanka iyo wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Abuuqar Cali Jacfar, oo hadda laga joogo xilligii gudoomiyaha degmada loo magacaabay 15 bilood, ayaa dardar geliyey howlaha guud ee deegaanka. Gudoomiyaha ayaan maanta xafiiskiisa ugu tagnay annagoo rabnaa inaan wax ka ogaano xaaladda guud ee deegaanka ku saabsan. Markii uu nagu soo dhoweeyey xafiiskiisa ku dhex yaalla xarunta degmada Daynile, ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay halkii ay ku dambeysay arrinkii dilka gabadhii shacabka ahayd ee degmada lagu dilay iyo arrimo kale. Magartay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Shacabka reer Muqdisho iyo shacabka deegaanka, waxaa jiray arrin beriyo ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, dil gabadh shacab oo ka dhacay degmada meel bartamaheeda ah. Dilkaasi waxaa nala sheegay askarigii ama gacan kulin ay leeyihi geystay in ay ciidamada amaanku ay gacanta kusoo dhigeen oo ewel ayaga uu ka tirsanaa. Marka xaggee loo gudbiyey askarigaasi geystay dilka, xaggee saxaaradiisu ku dambeysay? Waa sax, dilkaas waa dhacay dad isdagaala ay ahaayeen oo shacab ah oo isku buuqay. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ka shaqeysa oo ciidanka ah. Kala celintuu celinayay xabadii urida ayaa ku dhacay gabadha. Asigii markaas sirsaacaas waa cararay inuu fakay isku dayey. Waa la dabagalay, waa la raadsay, waa la soo qabtay. Gabadhiina waa la aasay, asigiina waxaa lagu wareejiyey CID. Gudoomiye, see marka in kugu suurto gashay soo qabashadiisa askariga, qaab ceenkee uu jahay? Soo qabashadiisa aad ayaa loo raadiyey, meelo badan uu ku dhuuntay isku dayey. Marka deegaanada iyo ciidankii asiga markaas la joogay meesha uu ka fakaday iyo kolley saraakiishii ka shaqeynaysay amniga ayaa raadiyeen, ayagaana soo qabtay oo gacanta ku soo maalinka bacdii soo qabteen. Waa gartay adinku marka ka maamul ahaan degmada Daynile, ma meeshii ayaad uga hartay marka CID aad u gudbiseen, mase waxaad danaynaysaan in aad sii dabakacdaan arrinka si cadaaladu loo waafajiyo? Arrinka waa la soconaa eheladii ay ka dhalatay gabadha dhimatay iyo wiilka cidda uu ka dhashayna kulley waa is arkeen, ayaguna waa kuwa la socdaan, annaguna waa ka warqabnaa saacad saacad hadba meesha xaaladdu ay marayso. Aad baa mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aan u weecano dhanka deegaanka iyo dhismihiisa iyo xadiga iyo ballaca deegaanka uu leeyahay, arrin waxaa jiray berihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo dadka deegaankaba ay hadal hayeen arrinka deegaanka Garis Baale iyo degmada Daynile, maxaad kala socotaa? Wallaahi Garis Baale ani hadda degmo uma sheegin, degmana ma aha Garis Baale. Ka maamul ahaan waxa aaminsantihiin in ay deegaanka Daynile ka tirsan tahay? Ilaa ay degmo ka naqanayso oo degmo loo aqoonsanayo, Daynile ka tirsan tahay, ku qasban tahay. Waxaa ula jeedaa in maamulku uu aqoonsan yahay gobolkii ay ka tirsan tahay, degmo gobol ka tirsan ay tahay, saas u dhigtaa soo? Gobol ka tirsan, degmo gobol ka tirsan maaha. Gobolka Banaadir waa 17 degmo. Degmada ugu dambeysana waxay ahayd Kaxda. Meelo badan oo degmooyin lala rabaa waa iska jiraan. Meelaha degmooyinka lala raadin ma lala rabaa waa ka mid, laakiin weli degmo annaguna uma aqoonsanin, dowlad ay cid u aqoonsanna ma jirto. Waa beel wax la yidhaahaa hadda lagu sheegaa. Sidaasan una ognahay inaysan ahayn wax degmo ah Garis Baale. Macnaha warkaaga waxaan u fahmay, haddii aysan dowladdu u aqoonsan inay degmo tahay, ka maamul ahaan adiga waxaad u aragtaa inay tahay wax ka tirsan Daynile? Sax, Daynile ka tirsan tahay, marka ilaa hadda marka horena waa taagnay, haddana waa taaganaa weli. Waa gartay. Ilaa ay degmo ka noqoto. Waa gartay. Waa tahay mudan gudoomiye, waxaan kaloo ku weydiinaynaa horumaro fara badanaa degmada ka jira. Waxaa aada loogu ammaanaa dhanka dhismaha wadooyinka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa bilowday dhismaha wadada isxiriiraysa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo la sheegayo in ay ku xigto tii shabeellada dhexe. Darawallo fara badan iyo qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed waxay sheegeen in ay ku fakadeen isticmaalka wadooyinka waaweyn ee isku xira dulaadka iyo degmada, oo la yidhi haddii gudoomiye Jacfar uusan wadooyinkaas samayn lahayn, meel la maro ma aysan jiri lahayn maadaama wadada dhismuhu ka socdo.
bal arintaas ayada ah iyo dhismihii wadooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyay laga waray dhismaha wadooyinka. Wadooyinkan anaga wadooyin oo isticmaalkan ugu talagalnay dadka shacabka oo deegaanada degan iyo qaybo gadaal degmada ka shisheeya oo bacaad fara badan iyo geedo ay ku yaaleen oo ka shaqeynaya waa jiraan oo ilaa ay aan gaarsiinay webiga beeraha aan gaarsiinay wadooyin kaloo dhinacyada kaloo ceelasha biyaha aan u sameyno waa jiraan wadooyinkaas aan shacabka ugu talagalnay deegaanka markaas deganay marka wadadaas dhismuhu uu ka bilowday ayagii waa la isticmaalo ayagiiyaa laga maarmi waayey si nabad ahaan loo isticmaalaa ilaa hadirtan qorshooyinkaas marka ka socda wadadaas afgoo dhismahana waa wax aad aan u fiican oo aan soo dhoweyneyno annaga laafrikaan qorshooyin badan aan wadnaaho inaan ku sirnay intaan marno wadada hadda tooska ah soo aada degmada ayaan rabnaa in ayadana aan shaqo ka bilowno howlo badan oo aan wadno aan qorsheynayna inay waqtiyadaas dhow ay noo bilowdaan ajira oo badan wadadaas naqshadeeda midda weyn ma waxaa la rabaa laamiga in si toos loo wado mase waxaa la rabaa in soolarka la suray meesha labada dhinac laga mariyo bal taas ma buuxo soolarku wuxuu ku jiraa dhex bartanka masbadi dhexda ku jiraa soolarka aad aragtay oo hadda wadada ku jira hal dhinac wadada ka wada xigto laba dhinacay ka xigaan wadadu si socod iyo soo socod inta gudoomiye waxaa jirtay su-aal igu kaa dhimo waa iloobe bari hore waxaa igu maqalaa in qaar ka tirsan al-shabaab ay dileen ciidamada ammaanku marka dilkaas suu u dhacay xaguusa ka dhacay dil oo noocee ah iyo su-aale manaamar waxaa maqlay saqiiro in laba nin lagu dilay sax arrinkaas meel labadaas nin weerar ay soo qaadeen ay ahayd waa la qabtay nolola lagu qabtay dhaawacay ahaayeen labaduba shabaabkii waa ka carareen waa la soo qabtay kulli madaxda dowladda iyo cid walba waa laga hadlo waa lasoo gaaray waana la gudbiyey waxaa loo gudbiyey hay-adaha amniga aa lagu dheegay marka labana dhimato ma ahayn waa nolyihiin ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada daynile maxamed abuukar cali jacfar ayaa waxa uu shacabka soomaaliyeed iyo kan daynileba u diray baaqyo kala duwan oo ku aadan dhanka ammaanka iyo dhanka tayeynta degmada daynile shacabka waxaan u baaqi lahay wax kasto waxaa ku horeeya nabadda nimanka al-shabaab dhibaatada ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir waa in ay ka dhiidhiyaan waa inay ka wada shaqeeyaan nabadda waa inaysan ugu simin asiri oo keli ah waa inay soo sheegaan waxa ay arkaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax alla wax ay soo sheegaan iyo meeshii wax ku maqlaan inaan annaguna aan tallaab ka qaadno annaga iyo ciidamada amniga iyo maamulka wax dhan oo iskaashanayna marka dadka shacabka gobolka banaadir dhibaab ka dhacay waa arkeen in aysan nimanka nabadiidkaah oo aysan ciidan dowlo iyo shacab iyo mas-uuliyiin kale ee midna aysan kale ay jeclayn oo ay yihiin cadowga ummaddaas oo dhan nuuc kasta ay yihiin marka siday cadow nagu wada yihiin aan iska wada qaban intaasaan iyana aan ugu baaqi lahaa. Cabdiqaadir Holac.